Stadiumka waxaan joognaa St Thomas University oo koobka oo maaragtay Somali Week ka socday. Hadda waxaa ku dhamaaday ciyaar semifinal ay maaragtay dhexmartay kooxda yarar ee la yiraahdo Finos, koox aad loogu soo shaqeeyay maaragtay oo ciyaartu aad fiican leh, iyo kooxdeeda oo Twin City Stars la yiraahdo ayaa meeshan maaragtay ciyaar ciyaaro badan ee dhexmartay oo maaragtay dadweynaha ay ku riyaaqeen. Marka ciyaartu waxay ku dhamaatay eber eber, waxaan isla aadnay penalty. Ciyaarihii aan soo ciyaarnay hal game oo inta kale penalty ayaan ku soo badinaynay. Marka haddana penalty ayaan ku badinay, hal ayay misgarayeen, anagana shanteen waynu dhalinay. Marka alxamdulilaah, ciyaar maaragtay aad xiise badan ahayd, labada dhinacna maaragtay wax dhibaatay ama injury ama dhaawac ma soo gaaray. Marka alxamdulilaah, ilaahay maada iskale, tomorrow final ayaan ciyaaraynaa. Dhalinyaro waxaa na hortaagan maaragtay Fargo ka tim oo aad maaragtay ayagana organize very physical, maaragtay ragtaas ku xiran ah. Marka insha allah dadweynaha waxaan ku burinaynaa imaadaan garoonka soo buuxiyaa inay ku enjoy gareeyaan gamka. Labada tiim waxay isku dhaarsadeen in maaragtay ciyaar xiise leh dadweynaha u soo bandhigi doonaan. Marka saa ka maqnaan naadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Haddana waxaan ku suganahay garoonkii weynaa ee St Thomas. Waxaa maanta labada game ku kala dheelay St Thomas garoonkeeda weynaa, Cedar Stars iyo Fargo, oo ay penalty kick isla aadeen hal iyo hal ay ku dhamaatay ciyaarta oo ay ku guuleysatay tiimka Fargo. Haddana geemka ugu dambeeya waxaa wada dheeleen TC Stars iyo FC Finos oo ay ku dhamaatay 0-0, halkaas oo ay maaragtay penalty kick ay ku reysay TC Stars. Haddana finalka waxaa wada fadhiyaan TC iyo Fargo, beri wuxuu dhici doonaa 6-8, kadibna xafladdii iyo maaragtay iyo koobkii iyo awooradii oo dhan St Thomas garoonkeeda ayuu ka dhici doonaa. Waxayna dhammaan doontaa ilaa iyo 10, ha moogaanina hana ka maqnaanina, keena ciyaalkiina una faa'iideeya.